Masuuliyiinta maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta u qaybiyay xafadaha magaalada Berbera in ka badan 2500 oo geed oo qayb ka noqon doona 3000 oo geed oo loogu talagalay in lagu beero daafaha magaalada Berbera sanadka soo socda ee 2022ka. Waxaan halkaasii goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil oo kala soo qayb galay qaybinta dhirtaasi. Sidoo kale iyaguna waxaa ka soo qayb galay gudoomiyasha xaafadaha magaalada Berbera oo iyaga halkaasi lagu gudoonsiinayay dhirtaasi ay u qaybin doonaan shacabka xaafadaha ay mas-uulka ka yihiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyay dhirtaasi 2500 ee loo qaybin doono xaafadaha magaalada Berbera si ay u beeraan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee degmada Berbera Xasan Cabdi Cali iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil Jamaal Jaama Cali ee saaka oo ay bishu tahay 24kii bisha 9aad ee September 2020ka halkan waxaynu u taaganahay bilaabista mashruucii cagaarinta magaalada Berbera oo 2022ka imika ino bilaabmay. Hore ayuu soo bilaabmay mashruucani oo ahaa miday golaha deegaanku ansixiyeen oo ahaa Berbera oo cagaaran oo nadiifa. Kii baanu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, ku talagalka iyaguna wuxuu yahay maanta inaan horta xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladu halkan ugu qaybino 2500 oo geed oo dadweynaha iyo gudiyada xaafaduhuna ay beeri doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta bisha afraad tahay waa daafurkii Berbera cagaarinteeda 2021ka qaybtii labaad oo nasiibada aan la kulmay qaybtii hore maan joogin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay bilowga maanta aan la bilaabayo dowladda hoose oo iyadu dhirta soo diyaarisay marka horeba oo iyadu iminkana qaybinaysa degmooyinkana ku qaybinaysa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu jecelnahay wasaaradahan inaanu si hufan ula shaqayno oo aan la cagaarino haddii alla kaa magaalada Berbera. Saaka waxaynu halkan isugu nimi in aynu daahir gelino maxaan ku raaxday maanta dhirtan inoo muuqata maanta maxaan ku raaxday future kale inaynu hirgelino oo sii ballaarino oo gacanta layswada qabsado ayaynu halkan isugu nimi. Waxaanu aad ugu faraxsanahay wixii hore ee la beeray ee aynu gacanta wada saarnayna imika maanta ayaheedu la arkaa oo waxay ku muuqataa maanta meel walba dhirtu way saysataa. Tanna waxaan doonaynaa inu sii kordhino oo iyadana halkii ka sii wadno si aynu ugu gaarno magaaladu Saaxil noqoto oo ay hirmidow noqoto ayaynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaaran waxaan u nahay haddii aanu nahay xaafadaha inaanu hirgelino wixii hawsha ku saabsan oo ilaalino. Xogayaha maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray ayaa uga mahad celiyay dadweynaha ku dhaqan xaafadaha magaalada Berbera sidii ay uga qayb qaateen dhirboristii hore ee ay sameeyeen maamulka dawladda hoose degmada Berbera, iyaguna imika ka rajeeyay inay qayb weyn ka qaadan doonaan 3000 ee geed ee la doonayo in la beero sanadkan 2022ka. Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan u taaganahay inaanu si aan baqaadno Berbera cagaaran oo nadiifa. Waa mashruucii ay 2018ka dhammaadkiisii bilownay xilimada golaha deegaankuna ay si aqlabida ku ansixiyeen. Waa mashaariicda inaga hirgelay runtii aynu ku naloonayno. Maantana waxaynu halkan u taaganahay inaanu qaybino 2500 oo geed oo inu 5 xaafadood u qaybino si siman, iyadoo qayb ka yahay ambaqaadkii 2022ka. Waxaynu galnay qaboobihii bishii 9aad dhammaadkeedii ku jirnaa. Marka waxa weeyaan waa inaanu bilowno dhirtan aanu qaybinaynaa waa dhirtii ay dadweynaha reer Berbera sida tooska u beeranayeen, maaha dhirtii dawladda hoose iyadu ay beeraysay ee ay maxay tahay xarumaha dawladda iyo wadooyinka ay ku beeraysay maaha. 2500 geed halkan waxaa jooga gudiyadii 5 xaafadood madaxdoodii qaybtii fulinta, waxaa kaloo jooga xukaymihii 5 xaafadood ka shaqeynayay. 2500 si aan isla qaadanay geed kasta qofka qaadanaya iyo magaciisa iyo sagshaka xaafaddu gala waynu qoraynaa, waana la soo kormeerayaa. Maanta oo ah hordhicii jiilaalka madaxweynaha reer Berbera ama dadka deegaankan
waan rajaynayaa inuu gabowgi maalinba maanta ka dambaysayna soo gelayo waxaynu wa furaynaa ku hor furaynaa inay dadweynaha ay beertaan dhirta oo magaalada halkii aan ka sii wadno aan jeclaan qodobo xoogaa ayaan uga yara faa'iidaysto qodobka koowaadaa mahadnaq wey waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii reer berbera ee dhirta iyagu beeray waxaanu qaadnay qaybta waaxda qorsheynteeda wadda hoose tirakoob bay ayay soo samaysay tirakoobkaas rasmiga ah ay samaysay saddex qaybeed buu ahaa dhirtii hore ee somalilan ka horreysay tiradooda iyo dhirtii ay dowladda hoose markii ay kaambeenkan bilowday ay beertay iyo dhirtii ay dadweynuhu shacbigu iyagu ay beereen iyagoo la jaanqaadaya wacyigelinta iyo horsocodka ee dowladda hoose degmada berbera ee horsocoto dadka marka saddexaa la isbarbar dhigay tirada ugu badan waxay noqotay tirada ugu badan ee dadweynuhu ay beerteen afarta xaafadood ee degmada. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera isagoona xusay inuu ka qayb qaadan doono dhirbeeristaasi cid kasta oo dowladda hoose wax kala qaban doontana uu amri doono. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyay maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu dhirayntii mashruucii dhiraynta ahaa ee dowladda hoose ka bilowday halkan ee qorshaha u samaysay inaynu halkan maanta haddana dib ugu ambaqaadno qorshihii sanadka cusub ee soo socda. Aad baan uga mahadcelinayaa dowladda hoose, marka qorshe fiican weeye. Aad baan dhammaantiin uga mahadcelinayaa. Waxaa kaloo idin ku ballan qaadayaa dowladda hoose, isu duwayaasha ama wasaaradaha heer gobola ee idinka caawin kara dhirta iyo dhiraynta ee ay shaqadooda iyagana soo geliso, inaan iyagana idinkala qayb qaadan doono aan ku soo xidho. Maxamed Cabdillaahi, Soo Fadhiistay Star TV, magaalada Berbera.